Baş selametin neman. Malam bakal out kaya. Gimantin wa selametin saat wa shanti kalau nemo. Out kaya malam bakal ya. Waalaikumsalam. Out kaya malam bakal. Can you hear my voice? Out kaya malam bakal please. Of so called Korea. Okay, good. Thank you. مهدسن الو ارزو ايو يا عبد الرزاق اني رسو ايو هذا والله قبح يا مان لو كان just speaker قبح حق مسؤول الله ان شاء الله كنا وصلنا well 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 حرتا هاللي قرر علي هذا because وحالو سو حبسا من شقدي and لكن music وارني شاقي and much at least so invite people that can share invite your friends in kastanu ga europe wa midnight wa saq dhaxe laakin ana wax ay tahay galab ay tahay ana wax ay tahay shanti galabnimo hadda inta kala asr so idinkuna wa maybe habeen I know hell no small group then aanu sheegno munaafiqiinta facebook dadka isku diray dadka en kuwa niyadu ka dhimatay desperation stress depression laakin aan dadka ma taqaan ay ku dhacday ee dadka caayaya waxaan ka hadlayaa so many topics oo felked ama cilmiga ilaahay u siiyay aan jecelahay inaan ka hadlo dhamaantiin welcome maxamed whatsapp welcome everybody welcome everybody welcome so qofki doonay music wuxuu jira gurigiisa you know laakin xagga information ama work ina shaqeynaa ugu talagalay bismillah dadka badiyaa waxay dhahaan gacanta bidix ku cab gacanta bidix ku cabino xaqan waa midig tan waa bidix marka aad daawanaysaa sometimes tan waxa kula muuqanaysaa bidix tan midig waxa loo yaqaan mirror reflection so in case aad leedahay bidix ku caba tan baa ah gacanta midig bismillaah welcome everybody welcome ay lama dhageysto qabiil qabiil caay lama dhageysto macna ma sameeyayso qabiilka waa la taaruufu laakiin waxa la sheegay reality iyo runta waxa marka aad fariisato meel qofka ciyaar suuqa iyo qofka wax bartay waxa lagu kartaa marka uu hadlayo message ka uu gaarsiinayo umada hadii aad rabtid bari inaad noqotid prime minister magaalada aad joogtid ama gobolka aad joogtid you cannot be hadii dadka aad caydid you know so Yes. هلا اسمع invite people that can assume then we can call the topic for the last افرتي عشاء قدام بيسي لا مش انت عشاء قدام بيسي انا كاركي متقانا حتى امر كان from my facebook اركي and it's a must in لغا هدلو حمانت okay topic غا وحان كو بلاوينا Ethiopia especially Dirdabe maaha Amistanya maaha Somali state maaha laakiin waxaan u soconaa Somali state waxaan ka hadlaynaa Djibouti not that much in year then waxaan ka hadlaynaa and Somaliland then waxaan ka hadlaynaa Muqdisho qaraha dadka dhimanaya dhabaatada gaajada silaca all of those then okay marka aan arko inan orma ah oo taqaana afka soomaaliga waxaan arkay dad waaweyn oo kontan ka dhaafay oo ciyaal leh oo gabadhii kale waxa taa sharmuuto een waxa tahay qoti ma taqaana walgu fura waxa tahay wasakh laakiin I swear to Allah ilaahay baan ku dhaartay and marka ninkaas uu tago meel kamida Ethiopia wuxuu noqonayaa ninka ugu fulaysan ugu miskiinsan ayuu noqonayaa waxaan ku keenayaa my proof ninka kale internetka qotiba tahay ciisaanahay waan ku dilayaa marka uu tago Amistanya oo ah xaafad kamida Dardabe ama uu tago Katoni
ama u taga number one ama even xaafad ciise uu joogo ma awoodo inuu caayin orma ah wuu ka baqanaya because waa la tumayaa waa la garaacayaa waana la dilayaa xabaasha loo lagu ridayaa he cannot do that laakiin marka uu joogo internetka gurigiisa xaafad ciise ee dardhabe qoti baa tahay anigu waxaanahay oan lef qoti baan saaraya dardhabe ciise iskale this and this he can say anything he wants xitaa waxaan gaaray heer aan ku idhaahdo yar loo yaqaano cabdisaciid mams saciid something haddii aad tahay nin tigidka anaa bixinaya dardhabe aad dhalinyarada qeero ku dheh qoti baa tahay dardhabe nooga bax then see what happened to you ha ka qeyri internetka soomaali baan ahay qotiga waxaasaan ku sameeyaa qoti baa tahay waan ku dilayaa tigidka anaa kaa bixinaya viisaxaan ku xoqayaa aawaan baxaynaa anugu waxaan jooga canada yurub baan kugu imanayaa yurub baan kasii baxaynaa dardhab aan tegaynaa inama qotiya oo orama ah oo meel fadhiya ku dheh qoti baa tahay dardhabaana iskale see what will happen to you yaa yaqaanaa hilibka marka la shiido ee la sameynaya baastada lagu sameynayo ayaa laga dhegaya he cannot do that because wuxuu ogyahay waxa ku dhacaya okay anigu oramo ma ammaanayo soomaalina ma ammaanayo look every video clip oo aan soo dhigo inta aan hadlin waxa aan ka fikiraa waxa aan leeyahay consequence-ka uu leeyahay waxaan ma fiican yihiin muxuu yihiin maxaa ka iman karaa markii la isku dilay mooyaale ansolowistkan markii la isku dilay mataqaanaa meel badan waxa aan jiska hadlayna waxa weeyaan waxay dhacay okay soomaaligu wuu ka baqanayaa malihii orama adag no look arrinteeda ha leexinina malihii orama adag laakiin ninka soomaaliga awood uma laha inuu nin orama ah ku dhaho qoti baa tahay because waa la googoynaya ama igu raaca ama ha igu raaceen that's the reality xaafad dardhabe soomaalidu waxay ka degan yihiin xaafad ciise oo weliba lala degan yahay police mareed soomaali baa degan xaafad kale haddaad isiisaan then waxaan ahay liar ama waxaan ahay beenaale taas waa taas ma rabo dagaal u dhexeeya qabiilo soomaaliya iyo qabiilo orma ah I don't want it because naar baad gelisaa adduunka la dhib baa kugu dhacaya laakiin waa inaad qabataan dadka oramada ka caayaya baychajka aad la baxdeen ee dir iyo waxaasoo dha aad la baxdeen laguma caayi karo oram because oramo waa adiga oo kale laba gacmood buu leeyahay laba lugood buu leeyahay ilaahay sameeyey kama qurux badnid how many soomaaliba qaadka cuno oo khamriga caba oo noloshooda ku baaba'ay how many soomaaliba ilka lahayn oo baaba'ay oo mataqaan timihii ku baxeen oo dharkoodii aanan meedhin how many you know adduunka cuduraa jira haddii qofku ilaahay cudur u keena kuma caayi kartid laakiin kama qurux badnid no nation dadkoodna ilaahay baa sameeyey no anugu waxaan aaminsanahay ninka caddaanka inaan ka qurux badanahay haddii aanan ka qurux badnayn hablaha caddaanka ah ima ltbn I believe ninka caddaanka inaan ka dheerahay ka qurux badanahay mid fiicanaan leeh marka aan suuqa marya mar niman caddaanoo gaagaaban saa ii eegaye so I believe that so taasna waa taas idinkuna u sheega in weliba hablaha la caayo iska cayno orama ah maalibaad selaysaan ama isagaa ku tumaya ama adaa tumaya no problem laakiin yaan la caayin hablaha yaan la caayin especially afkiini hadday barteen afkooda barta waana lagu khasban yahay oo wallaahi 2020 waxaa laga dhigaya afka labaad ee ethiopia afka oramada because waxay sameeyaan majority adduunku waxay dhahaan majority reus minority dadka badan baa xukuma dadka yar haddii ilaahay uu xukunka gacanta u geliyo oramo way ku xukumayaan waadna ag joogeysaa cabdiile baa ku xukumayay tigree baa ku xukumayay oo cabdiile u keensaday amxaara ku xukumaysay yinama talk war ninka dadka qeero jeelkiiba jeel ogeedin baa lagaa sii daayay dadka ka imanaya soomaaliya waa la kufsan jiray dharkaa laga dhigi jiray lacagtaa laga qaadan jiray ciisaha la sheega laftigooda la karbaash jiray waxaa karbaash jiray leyi police may hadli jirin tigree baa guryaha iman jiray xaafad ciise madaxaa lagaa soo qabanayay waa lagu karbaashayay nobody says anything markuu soo baxay abi axmed jeel ogeedin baa lagaa xiday waxaa lagu dhahay askari kuma xidhi karayo waxaa lagu yihi askari kuma xumaan karayo jigjiga tegeysaa waxaa tegeysaa mataqaana qabrida hare waxaa tegeysaa everywhere
qofna kulama hadlayo. Marka qofka ixsaanka ku sameeyay waxaa lagu yidhaahdaa thank you very much, ni fiican baad tahay, waad wanaajisay, waxaan ahay soomaali, ana waxaan rabaa inaan waxaan samaysto, aan dowladda aan samaysano, waxaad tahay muslim, waxaan ahaa muslim. Haddii arabada qaar ka mid ay yihiin kristaan, kristaanku waa diin weeyaan, adduunka oo dhan ma noqon karayo inay wada noqdaan kristaan ama muslimiin. Ilaahay baa ka dhigay qaar kristaan, qaar ka dhigay jewish, qaarna ka dhigay muslim. Taas waan kasoo gudubnay. Okay, waxaan usoo gudbaynaa, waan kusoo noqonnaa because I love regionka soomaalida. Waxaan usoo noqonayaa Soomaaliya. Soomaaliya, Muqdisho, I feel sorry for. No, inta aan ka hadlo Soomaaliya ayaa waxa aan sheegayaa sheeko ka dhacday qarnigii 17-aad, present day Iraq, meesha loo yaqaan Iraq. Markii aan fiirsaday waxaan ogaaday in Soomaali badan oo xaggaas joogta ay nacaybka oramada u qabaan ay keentay, anu waxaan bartaa psychology, nacaybka u qabaan oramada ay keentay may rumaysanin in Ilaahay uu oramo siin kariyo power. Look at that. Way qaadan waayeen in nin orama ah oo ay kuleeyihiin wax la gumaysanaya 250 sano in awooddii Ethiopia ay gacanta ku dhigeen ilaa imika u qaadan lahayeen. Laakiin waa sandulle because Ilaahay wuxuu ku siinayo cidna kama qaadi karto. Haddii Ilaahay ku siinayo maal, ciyaal, caruur, inaan qurux badan, xukun, qof kaa qaadi karaa ma jiraan. Ama ha lagu dhaho qoti, ama ha lagu dhaho jinni, ama ha lagu dhaho shaydaan, nobody can take that away from you. Waxaan rumaysanahay waxa weeye aniga according to New York Times, marka akhriyay magazine New York Times, marka aad wax badan akhridaan wax fara badan baad fahmaysaan, laakiin haddii aad wax badan la akhrin internetka uu la galo wax fahmaysin. Oramadu waxa ay lead greenian Ethiopia 100 sano ee soo socda iyaga xukumaya because waxaa dhacaya one man one vote. Adduunkii ahaa kristaan baa la kolkoolinaya, kristaan baa wax loo dhiibiya, way isbedeshay. Ninka cadaanka ama kala jecla, haddii aad tahay muslim, haddii aad tahay mataqaana yahuudi, haddii aad tahay kristaan, especially haddii aad tahay ninka madow, haddii aad tahay nin madow oo afrika ku nool, ma kala jecla haddii aad tahay muslim iyo haddii aad tahay kristaan. You know why? Imisa kristaana ayaa gaajoonaya oo jooga afrika oo cunto aan haysan, baabuur aan haysan, dharna aan haysan? Anigu waxaan ahay muslim, waxaan ku noolahay Canada. Waayo aniga la ii soo qaaday oo isaga loo soo qaaday waaye. Waa laga baxay filosofigii ahaa ninkan waa kristaan, nolol fiican ku noolaado, ninkanna waa muslim halka ha joogo. So for saying that, Ethiopia waxa xukumaya waxa weeyaan oramada at least ugu yaraan 100 sano ee soo socda, which is nin tiro 20 guursaday, ilmaha u dhali doono, weynaaday, guursaday, 3rd generation ama 4th generation iyaga gacanta ku haynaaya, ama necbow ama jeclow, Ethiopiana ma go-ayso mid wa only one. Waan go-ayaa, waa dhagaha laga garaacaya, ma go-ayi kartid. Dhagaha laga tumaya, jeel baa lagu gelinaya, edeb baad yeelanaysa. Sida cabdi ilay uu leeyahay, nin waal oo xabashiya ayaa idila marka aan tagay washroomka, markaan galayo mataqaana aan galayo musqusha, nin amxaara idila jeelka waan ku jiraya, laakiin meel kale ha lagu xidho, waan idin baryaya. Ninka uu baryayo waa nin orama ah oo lama magarsa ay yihiin ilmaadeer afraad. Ninkaasa haysta Supreme Courtiga Addis Ababa. Is that clear? So markaan u sii fiirsaday dadka ugu cayda badan oo kuwa jooga Germany because waxaa ku dhacay mental breakdown oo ah maybe markii ay Libya soo marayeen oo ay mataqaan dhibaatooyin fara badan la kulmeen ayaa waxaa ku dhacay mental issue. Waxaad leedahay asalaamu calaykum, aabaha usbu ku leeyahay. Qofkan muxuu u baahan yahay in loo geeyo psychiatrist, la eego maskaxdiisa, la eego, la xanaaniyo, cunto la siiyo, xitaa lacagta la siiyo, loo hayo in la siiyo maa, inuu xitaa bangi furta maa. Ma caynayo dadka jooga Germany oo dhan in fara badan oo ka mid a waxaa ku dhacay mental mataqaana breakdown oo ah in ay u arkaan qof kasta cadow. Okay, taa ka kaalay barnaamijka markaanu ka nimaadno waxaan u gelaynaa Ethiopia. Ethiopiada hadda Ethiopiada hore maaha. Haddii tuulo ka mid a Ethiopia sida hadda meesha loo yaqaano let's say for example Jinacsana oo kale ama Nusdariq, haddii biyaha kuwii biyaha ku siinaya kaa goostaan,
حق وحاض الله يدهاي إنها الدهديد دات كان مفهميو وحان دونيا إيك سومالي دو حوية هدي سيستم كا إيو and إتوبي وحالي يدهاي إيو ودن كستون تشوغ نو حاليهين حير بليهين ودن كأن تشوغ هدين عدانا او إدر باحو وانسكا إلنيا وحان هو قرن شاركا إن الإسيو طبن كنا دولار واي because أنا قرني بقى إدر باح نكي عدام بو نقضي وانسكا إلنيا طبن كنا ما قادنيا سو حويان لو لسمي سي دادكو أي كو أي وكلا بقان لو كلا حشاد أوكي وردوا عنك سلامي أوكي تاك كالي and هدي أو كنا ملك من الصومالي ستيت أدرينتو أني والله قصة وعدي لبيسيس ما يقولون فرق بدل إثيوبيا كم ذا ما أعرف هذا فرق بدل وقيلنا يوحن بالسمي أكثر بروحن سمي أكثر بروحن سمي هذا واحد هاي ستة the golden time وقت يجي golden كأها عاجو تقولي اسمه شرو لكن هدي أت أمسته والقدرة ماشوا تولين مرك هدي أنا تشعلين وانكوس علني هدي أنا تشعلين إن أتقيب كنقطة قبل كسام على ذا look oo aad tirsanaysaa cadaalad darro oo aad tirsanaysaa in ninka meesha xukuma aanu ku jecleyn xaq waxaad u leedahay in kaliya aad ismaamusho ashuurtan aad siisid federal government ee Ethiopia waxaan ku keenayaa my proof waxaan jecelahay wax kasto aan sheego inaan soo raaciyo proofki and shan iyo tobankii February waxa jira meel loo yaqaano shucubta conference population kedo waa 18 milyan oo qof weeyaan magaalo kamid hadda waa magaalo gobol maaha waxa ay yiraahdeen raali kama nihin inaan shucubta konfred aan qayb kamid noqono hadda waxay noqonayaan sida harar oo kale hal magaalo oo gobol ah xaq waxaad u leedahay hadii qofka xukunka haya xukunkiisa aanad ku qanacsanayn in aad dacwad gudbisid waxaad u dhiibisaa ninka haysta mataqaana and Ahmed Shide ee haysta in parliament Somali state hadii vote ku noqdo in laga saaro sida ay sameeyeen mataqa char sida oo kale oo ka baxaysa marka wax simple ah hadii aad kasoo qaadid wax weyn waa laga qabanaya soo wax weyn hadii raali aanad ka ahayn cabashada gudbi waxa la qaadaya referendum that city ama that charter city ah aya la qaadaya dan waxaad noqonaysa gobol gooni ah hada asmaamulay laakiin haddaad cabatid aadna leedahay waxaan ku jiray Somali state cabshana aad keentid dan ninka reer miyiga ah ee qoreysita wuxuu kugu sameeyay wixii uu rabo wuxuu kugu sameeyay anything that he wants waxa kuma hamaan Soomaalidu nina niman hadlin hooyada xumasiis di aan hadlin hooyada xumasiis laakiin hadii aad hadashid oo baahidaadii aad sheegtay iyo dhibkii ku haystay ee walu mataqaana and dantada wal eegaya hadii aad rabtid in kaliya aad mil startidna waa staagisa taana waa taas waxa jira laakiin gobollo ayaa jira ta aan samayn karin maxaa ka mid ah meelaha u dhow dirdhabe tusaale dirdhabe ma oran karaan waan go'ayna you know why because dirdhabe Somali state ma aha dad baa u haysta in dirdhabe ay yihiin Somali state dirdhabe ma aha Somali state dirdhabe waa a charter city charter city waxa weeyaan laba magaalo oo kaliya ayaa ka ah Ethiopia charter city magaalo and host again and ma taqaana region ama state ama province waxa kamid ah Dirdhabe iyo Addis Ababa hadii aan tago Dirdhabe aniga hadda for example no mar hadii xaafada ay Soomaali ku badiyeen hadii kale laga ma xukumo Dirdhabe jigjiga jigjiga ayaa laga xukumaa Somali state laakiin u dhowdahay no mar si ugu dhowaataba hadii aan togo harar harar iyo jigjiga waa 102 km hadii aan togo harar aan togo miyi Somali state soo dhifku waxa weeyaan meelo kamida Soomaalidu ma dhihi karaan ma taqaana in vote big unless ay raacaan oramiyo oo kale ay raacaan oo ugu dhow ama ay raacaan nation kale okay and anuu waxaad aaminsanahay in oramadu ay nagu leeyihiin ihsaan hadii aad leedahay waxa taa liar beenale convince me were very simple if I told you 9 times 9 were 82 laakiin maaha 82 were 81 oo dahadid
What? 9 times 9 wa 81. Aan ku dhaho no ma 9 times 9 wa 82. Then waxaad leedahay walaal waad khaldan tahay because 9 plus 9 plus 9 plus 9 9 meelood oo mil 9 wa 81 ma 82. Then waxaan ku leeyahay oh sorry waan iloobay ama maan garanayn. Thank you very much. Okay. Abaalka ay rabaan inuu leeyahay waxa weeyaan waa lagu gumaysanay. Tigray baa naga haa qaadanay. lacagtaada qaadanay rayb book wahay in Soomaalida munaafiqiinta in shagaal much ala but I will say and I will tell and this is the last thing I should have to say in real life runta wala sheega ama ka xanaaq ama ka xalaaqin qeyro ayaa waxay ka soo the emerge oramiya ama magaalooyinka oramiya Soomaalidi qaad bi cunayeen sigaarna bi cabaayeen waxay ku qanacsanaayeen xukunka markii orma u soo boodahaa aan dagaalno Soomaali waa mid liar nin haduu ku dhaho Soomaali baan ahay iyo mataqaana orma idilaysa waa qabyaaladista number 1 waligaa aqbalin I am telling you man haduu qof ku dhaho Soomaali baan ahay mataqaana Soomaalidu waa mid once jecelnahay aanaha ab ila joog waa liar Benale you know Benale L-I-A-R don't believe him af Soomaaligu waa language waxaana hay qabiil qabiil baa tahay that's it af Soomaaligu waan bartay aadna waad bartay ereyga qoti qoti I am qoti yar qoti beeraha la fasha qofkii beer fasha ama hanu qoti tomatoes ama onions ama wax kasta waa qoti ereyga qoti ma aha definition ka qoti oran ma qoti ma aha laakiin Soomaalida qoti you know why because macnaha qoti waa af Soomaali ereyga qoti ma aha farma ereyga qoti waa qodaal waxbaan qodaya look waxbaan qodaya ereyga Soomaali soo hadii ereygu uu noqdo Soomaali adna aad ku hadasho afka Soomaaliga waxa adiga ah soo hadii definition ka ama macnaha qoti uu noqdo af Soomaali Soomaalida oo dhan waa qoti oramadina qoti ma soo marka waxay ka dhigantaa kale nin waalan oo ku yiri wad waalan tahay ada qoslay because nin waalan baa ku yiri wad waalan tahay imagine nin dhar la oo mutaqaana minus 4 iyo ay tahay dabadi oo dhaxan badan jirto aan dhar xidneen oo qaawan oo kale ninka waalan eega soo ereyga qoti waa Soomaali because Soomaalidu beere dhaqdaan waxaan leenahay Soomaali bantu oo kuna comfort Soomaali waxaan leenahay Soomaali caadi oo beeraha qota ereyga leftiisa definition ka qoti eeg waa qodaalkii marka Soomaalidu ba noqonaysa qoti ee qotiga qoti maaha afkal maybe afkal uu isticmaalay ereyga qoti hasna taas and Ethiopia haga san kaga nimid and Abi Ahmed prime minister ka Ethiopia not me New York Times iyo Times magazine iyo news ugu hadhaan wa the best leader in not only Africa in the planet in 2019 ninka dhahaya ma aha Soomaali and ma aha Amhar ma aha Tigray waxa weeyaan waa and waa nin jooga New York iyo jooga Norway wuxuu qaadanayaa Nobel Peace Prize waxa uu ka fiicnaaday xukun wanaaga and gabadha waa prime minister ka Bangladesh iyo nin kale oo German oo magaciisa hadaan iloobi so hadii adduunka oo dhan ay dhahayn Abiy Ahmed waa the best leader in the world ya ka dhigisay Abiy Ahmed waa qoti waa nacabaha iyo who cares hadii aad nacabtay hadii aad jacashay who cares hadii aad dhahdo kun sheer Abiy Ahmed waa nacabahay waa nin xun waa this who cares hadii aad tiraahdo oram waa nacabahay oram dhulka joogtaa way ka badan tahay way ku tumi kartaa iyada meesha gacanta ku haysa who cares laakiin waxaan ku arkaa anigu nin fulay ah oo ka baqanaya oo marka uu soo istaago Facebook la qoti baa tahay waan ku wasaa aan dhilaa tahay sharmuuta tahay laakiin ninka qotiga ah ninka oramada ah hortiisa kama odhan kartid qoti baa tahay because dhaguhu ka tumaya you know that yaan been isku sheegin I know that waan ogahay waad ogtahay waxaan ku geynayaa Fars magaala waxaan ku geynayaa magaala Jabto waxaan ku geynayaa Xaafad Ciise okay somebody baa raba inuu hadlo so one second so alhamdulillah soo qabanaya so waan si wadaana insha Allah taala assalamu alaykum ahmed wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mr ahmed bashir welcome to my program
ايه ورب لونج تايم. Long time no see man. How you doing? والله I'm doing good. How you doing? الحمد لله شكرا الله ما شاء الله good. والله برنامج فيه عم باور تايم. Thank you. And Eregan عدكو إلينا يزيد. And Eregan أورتا صومالي دوما يستعمالش. وي. دات صومالي دات كصومالي ده حتى نكون يا استعمال إريجن أو صوم الصومالي يوم يقانين يوم قدر دوي. وانقرت. وعندك عيسى اللي راه استعماله قطي او اف سومالي جيبا يجيبا او اف سومالي كده عصر اف سومالي حتى مية قانين وان فهمي يجي قد تيد اف سومالي مية قانين سيسا عنو مية قانين استيل واح اسكت ديگه يربان حتى انا اف سومالي نغبان با اسكت ديگه لكن سومالي عيسى ورطوح لده عيسى ورابا لده عيسى عيسى ورابا او حتى او ويرو عيسى ورابا او ويرو ممعقول با ما هي وعي ويا أنا حتى ما تشعر قفك عن أبويا أنا وعي أما هاي وعي أما هاد وعي وعي ويا إرق حتى الدين حتى أحمد أكاد حتى أحمد يقرأ الإنجر حتى الدين كان وحي كلها قفكم مقع إيسا وتعاليها أبويا ها دين صار لكن أنا قو وحي ويا متغي أحمد أرنت إذا هالدين إنك أرلي إذا قطبات هاي وحنك أركا دفك أول عاية قطبات هاي إيسا وصمالي كلمات لها واي هاي أنا تيجي تك والله قبل بورس ما يرادو دقيسة أحمدو دقيسة دقيسة يرسو قبل بورس قط ما يستعماله إساق ما يستعماله وقادين كاعين ساينو ما يستعمالان يعني سومالي ذا كلمة يستعمال قول إيسا يستعمال هذا الكن إيسا هو يستعمال يا هذا الكا وحي ودون يوهي إيه غاق واحد إيسا واحد يسكوه دلني مقالة دردبا يخاتان يقو يشان أو مقالة دردبا برقرية إليهين على نول عينيهن إلى قاتم بغرين ولقو فهمي ويسعون ويسعون ويدي ويكسر عذر دول عنفرين إلى قاتم بغرين دول كي عنفرتنا ولقو فهمي ولقسو عي على كسرين سقطي هكان أغنى أنا وحلق أنا غما ما تبغى بيركودال أفرما بس مايا مايا كم حنا قيو حليه إيه أحمد أوكي إيفن هدي أري يقول لك واحد شوكتا تنس يو إس إيه بتشوكتا أوكي صح أنا كل ده شو قال هدي هذا نينك عدان كمدوغ نعب كمدعو إنو كده وحاقات هاي نيجر أما عدان باتا كمدع عيو لكن مدو بسكيه غير نيجر أوكي لكن مدو بس أوران كريال أرام ماين هدي نينك أرامادا أو نين أرامادا أقول كده قطي أما نين سامالي أما نين سامالي أقول نين كالو سامالي قطي لكن وحان كده هاي داد دور عيسى أو كتر قولت كان وغشة كيستو هدي آت هاي نرفقة أنا تيجي تك أراب بحناية إذا أنا أمريكا أنا تكون نورين أما كندا أنا يوروب إيمانية وأنكو حينية نين أفر أورما أكود قطباتها لكن هداد دي مطو هداد دي مطو هداد دي مطو هداد بسول كميه تيكت هاي وان بحينية والله ما أها جوك ما أها كبير ما أها فان ماها أبيو تيكت يو هتول كاتسي حريسي وحانكو قيني يا مقالة تبتو أما لغا هرى نين أفر أورما أورما يروفر إذا كنا قطباتك بح مقالة هدي مركا عرق وحي عرق كسيس أحمدو إيه قويان نيوم كوانتا وحي عرق كسي ريسا قطي وحي كسي ريسا وحي اي دونيين باويين وعيين وحي درنا بينا قاتان بيغبين درنا بان أوراما كوبا بان أوراما أنا معرفة ماجوري تكوا عيسا نميلو كسو قرابة درنا بمالي وحي درنا حافظ مكنت دقنا حافظ حتوالا قبضنا حافظ عيسا دقنا ميل قلو دقنا ملاحين حافظ عيسا نوراما بكيجا سيبادنا حافظ عيسا قلت يوراجا بكيجا بادنا إبا درنا ويهر قلو ويهي دولكي عنفرتي غلين قاتان ويهر قلو ويهي دي عرا كسين سايس كي نادي نودا هاي نادي لكي واحد كقام ايام هناك كمان احمد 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 one minute وحاد كون روش هاي يو اس اي اسكو قارب بانشوغنا ما had seen a talk a mamatagana ABC more on Korea Adanka Tramon Montana or Kalam Nebraska. Mother go Nick Adanka has heard her nigger, or don't be the Kakabawal Haria. Haddo Honin Mudo nigger Ukodoho were under arrest or Ukado Ball Hari, tell Butagia. We know the law. Adia Kimmer Chogan Guriho that they can say a nigger. No problem. What same as this? ee waxan taariba ka yeelay dhageyso iska dhaaf waxan sheekadana ciisa iska dhageyso ha ay tamaan waxay doonayaan hay'adadiin oroma maanta dhaguma dhageysa ciise ciise wuxuu yahay baarta ma iska yeel waxa la wacayeen ba iska yeel itaalay leeyin male
waxay qaban karaan baan jirin iyagoon baa isku sii gaabinaya xarigan baa isku sii gaabinaya nacaybsha ay ummadda oramada u qabaan unbay muujinayaan qofko eeg waxa la yidhi waraabaha ciyaa iyo waraabaha aamusan kee daran baa la yidhi waraabaha ciyaa waa la iska eegaa laakiin ka aamusan iskama eegi karin imika ciise waa waraabo eeye weeyaan oramana way u jeedaa inuu waraabo eeyeya kolkaa oramo unbay isku sii xumaanayaan maaragtay waxay iyagu keeni karayaan baa iska yar ciise isagunbaa xadhigka isku sii gaabinaya ama qoti ha yidhaahdiin ama wax kale yidhan waxaan ku dhahaan 85-kii telefishinka jabuuti yaa lagu odhan jiray afkoti baa lagu odhan jiray afka kotiga waa telefishin ba oo dowladdu leedahay oo jabuuti ku yaala waa 85-kii magaranaysaa waa dabeecaday uleeyihiin waa dabeecaday uleeyihiin waxani waa dhaqan ay uleeyihiinxumaanay u dhasheen weyaan aad iyo aad waxaan u jeeda oo kale haddaan khaldanaya qabo waxaa jiray nin loo yaqaano Harun al-Rashid oo xukumayay dowladdii ka dambeysay omowiyiinta markuu boqorkaas oo dhintay ninkaas soo baxay ninkii cudur baa ku dhacay dhakhtar kastaa loo geeyey waa la daweyn kari waayey ninkii wuu gariraya every wuxuu tagay doctor waa la daweyn kari waayey wuxuu markaa arkay sheekadan hore uu sheegay ay like inaad dhegeysataan waxaa markaa ka yimid beersha nin medicine-ka bartay oo muslima ninki wuxuu ku yihi haddii aan ku daweyn maxaad siinaysaa wuxuu ku yihi haddii aad idaweysid waxaan ku siinay waxaan kaa dhiganayaa my best friend saaxiibkii baad noqonaysaa waxaan kugu dhisayaa guri weyn waxaan ku siinayaa gabol qurux badan waxaan ku siinayaa lacag mataqaana waxaan noqonaa friends wax kasta oo jeceshaa waan ku siinayaa ninkii markii uu daweeyey wasiirkiisii baa ku yidhi boqoro ninkan ku daweeyey sida fudud uu kugu daweeyey kuu dilaya sida fudud ee kuu daweeyey ayuu kugu dilayaa marka waxaan jeclahay in ninkan aad disho boqorkii wuxuu ku yihi saan u dilaa nin idaweeyey marka wuxuu ku yidhi haddii aana dil wuu ku dilaya boqorkii rinbuu mooday ninkii buu u yeedhay wuxuu ku dhahay awona kawi inaan ku dilan doonaya ninkii wuxuu ku yidhi waan ku daweeyey mataqaana ilaahay baa ku daweeyey laakiin ilaahay anugu ii kaasoo diray caafimaadkii mataqaana waxaan isku dayey maa best hadd waad fiican tahay wax fiican baa kuu qabtay maxaad ugu dilaysaa marka wuxuu ugu jawaabay sidii aad ii daweysay ee fududayd ayaad ii dili kartaa wuxuu markaa ku yidhi okay inta aanad idilin haddaba haddii ay saa tahayba haddii ay saa tahay inta aanad idilin inta aanad idilin waxaad furtaa bait 43 bait 43 bait 43 buu dhahay fur then then wuxuu yidhi waxaad furtaa bait 43 bait 43-gii marka waxaa ku jira sun xun u aad oo adag oo haddii sunta aad furto indhahaga ay gelaya dhamanaysa markii qoorta laga gooyay ninkii dhakhtarka ahaa sinuska haddii qoorta laga gooyo waxa aad noolaanaysaa 10 seconds haddii hadda aad seef qaadato qof aad qoorta ka goyso qofkaa wuxuu og yahay inaad qoorta aad ka goysay 10 seconds 1 2 4 9 boqorkii markii uu furay buuggii uu furay suntii ay gashay ninkii muslimkaa wuu qoslay wuxuu arkay in ninkana uu dhimanayo labadiiba way dhinteen sheekada waxaan ugu jeedaa oramadu waxa ay qabteen cabdi ilay oo dadka xiniyaha ku dhigi jiray oo ka dhigay soomaalidii joogtay soomaali khaniisiin ka dhigay gay buu ka dhigay lesbias buu ka dhigay wuxuu ku xidhay jeel ogadeen buu ku xidhay wuu baabiyey wuu dulyey soo anugu waxaan ku leeyahay oramo whether you like me or not thank you very much nin waalan oo sayka ah xataa waxaan maqlay inuu qaadan jiray kokain sanka laga qaato ayaa la ii sheegay ninkii waa laa ee ummadda eber ka dhigay bay oramo qeera kaa qabatay magacyadan beenta ee la baxay ninka dadka cabdi ilay qabtay ee xidhay xitaa abi axmed maaha waxaan soo ogaaday inay yihiin qeero dhallinyaro oramaahtorgo qoran yahay waxaa qortay new york times washington post mataqaana and the independent everywhere wax la dafari karaya maahaqeeraakeentaytoiaaeeninka cawaanka alagumadaydo haddii soomaaliga uu cawaan yahay ha ku dayani
الصومالي ودنا نقول من الملين وعد صومالي أمة أنا قيمة كبيرة الصومالي قيمة معها كبيرة وحن أقول قيمة إيه كبيرة الصومالي قيمت إيسا هم با وحن آخر ما إيسا وقادين قتل ما ور مقاشي ولي إيسا قتل ما ور مقاشي قد بورسي قتل ما ور مقاشي نمان كاري وعوان نمان كاري وحي ربين دول عن فريد إنا يبوب كو قاتان يغو مارك تي إتاليس بدايا إنا يكا قاتان دول أورمو يغو إتاليس بدايا وواشقين واي عن فرد با كبراروكي أورمان وي كبراروكي بيد آير توب لقبتي نوحو دونو كشاكيني عنو كما وعدونا النبا هاي جادين قلتما واحد دوني هاي جادين أنا حبي إيه يا حوين حبي أي ما أنت أورما قلتما أنا واحد كلا أبوي إيران ورانا ما أورما ما كان قاين إسا والله أنا كان قاين إسا محوية أرسا إسا حلا إيه يا ملي إتال ملي أرون إصدر نو إتال ملي ايه بولتك ايه وحوين دورتك اوه قومود وين بولتك ايه شهده اذا تقعنا شهده اذا شهده بولتك اوه مكرنا يا من نمانك انت صوت تقالمي تلا ايك نيسو عد دين ايه اللي تقالمي يا نمانكري اوه قادي نمو هنا نهوه للمعذير كي ايكو ايسا ليه اللي تقالمي اوه دولك اوه قادي ايك حد دك احلا قلو تورن عد دين ايه مركي لغو اه اللي تقالمي وحان كوي ايه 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 waa la idoor doon kan isla weerar kan isla weerareen oo waxa ku xabso ku jira maad waxa la yeeso salaaba haddii ku jira hadda ha aan duu xukuleen oo kale lama magarsa mareekan buu hadda jooga hal xiro maxaa loo xiray lama magarsa uu geysay la ilaaha illa ilaah af waxa uu ogeyn look look waxa uu ogaaday wadamada aqli ma leh magari wadamada ay joogan ma ogo inay amerikaan ka caabudaan war hadda joogta sweden germany france وحاس أو دلو حكا بغلان USA لما نغرس الواد جيسيقا اسمعوا وحان قلت شيدا دولادة USA وحالي ذا حي إلا يلحي أسر دورا هادين لما مغرس أو يهنين حقوق دا بلا آذان كميالكا قد عوال الحرية لكن ساكامو دعين لكن هادين أضوة تليو بوليسكي آد قشو كلك أفراد أضوة إسلقو هي لتقريق دا مدر غاقنا أولوك دولية أولوك دولية ee lama magarsa waa ninka kaliya ee geesiga ku dhaatay oromo ku faanta weeyaan waa ninka kaliya ee maareeyay dhayro yiri dadka iyaga lama leenayo ee maareeyay beerka iyo isisiiyay way tageeyo dumarle kasoo horjeeday ee yiri dadka iyaga la iguma hor leenayo ahmed bashir one thing lama magarsa geesiga aan ku faano I agree muxuu oran waayay ninkii la xiray Cabdi Ilaahay Soomaalida waa dadkayga malaynaayo wuxuu tigreeba ka baqay sabab loogada lama bayri siida lama ba kaydo oran ku Soomaalida ka sida ariga loogada wuxuu halay yaaba nin jira content oo history aan aqoon content buu jira history ina ma yaqaan I'm sorry but ana xaqal ugu sheegay because ayuu gudbaan waan fiiray ahmed waxa ku yiri anu hadal baan ku soo qabinayaa waxa ku yiri aan isoo wuxuu rabay way hirgeli weeyday weena u shaqeyn weeyday dhul aan fareed buu rabay inuu qaato oo uu ka dhiga dhulkiisa way hirgeli weeyday aan haddana waxay noqotay tiir arinta ay soo noqotay ka dar oo dibir dhal bay noqotay ka dar oo dibir dhal waa taqaan ama ha yaani xaaladda arinta arintoodu waxay noqotay ka dar oo dibir dhal saddex magaalo ay u laaylaayeen hadboobtiin laakiin maanta meeshi ay dawladda ku lahayeen baa qirqii ku jirta iska dhaaf wax kale aan labaatan sanad ee soo socda haddaan isa hadal ka maqashid anaa been ku sheeg waa isu wuxuu baran waayay ummadu dawladdu yahay eeg dhageyso ummada iyagu dawladdu yihiin ala afar dawlad baan isa dawladda iska oo dawladdu yihiin bay rabeen inay genocide ku sameeyaan oo dhulkooda ka qaataan oo say doonayaan ka yeelan waa afar balateeg dawladdu yihiin iyagana xukuma dhulkoodana inay doodaan hantidooda boodaan hablahooda say doonaan u dilaan naagta uurkale siday doonaan u dilaan oo dhulkoodana siday doonaan u qaataan bay rabeen laakiin arrintu way wargari wey bee isbarinu maanta qoto qoto yidhaahdo anagu uma diidanin dhar aan leena qoto maan waxaa doonide oramadba kaa dhegaysanaysaa laakiin waa la qorayaa maalin kasta waxaad leedihiin waa la qorayaa meel baan dhigaynaa ya ee imigana iyagun baa xarigii isku sii gaabinaya haddaba oredi xabsiga keeni jira سؤال لا وين ولا وروح حمسة لقبرة سؤال لا بعد مركا أنا دودي أن عيسى بكون روح كلام أركدي أما أنا دودي وحلس بودي أبها وصو يداوس وأرنت أقف كام موالين هذا بين الهين ما يعني
waalidkaagu wuxuu kugu koriyaa tahay axmedow, waalidkaagu hadduu kugu koriyo maaragtay war dadka caayin waalidkaana ka xisho qofka kaa weyna ka xisho siduu waalidku kugu koriyey unbaad noqonaysaa. Waa dad aan maaragtay waalidkoodu si fiican u korin weyaan oo iska caytamaya, naagtay dhila ku sheegaya, qofkay doonaa say doonaa ku samaynaya, naag uur la dilaya. Imika inaad maqasho mooy laba todobaad ka hor laba hadlood oo uur leh oo canfara yay dooxeen, umulo doox bay noqdeen. Hadda umulo doox bay isku bedeleen, kama dhicin qof muslim inuu saa sameeyo. Dagaal kastoo dhaca naagaha lama taabo. Marka way dhammaanayaan, you know why? Waddanka aan joogo waxa ku badnaa native people, way washeen cadaanka ay ku bedelaan, meel bay gubaan, waa laga nasan waayey, markii dambe waa la baabiyey. Imika tood waxay ku socota, taasi ku socotaa. Dagaal kastoo dhaca naag uur leh lama dilo, naagaha waa laga xishoodaa, ciyaalka waa laga xishoodaa, hablo uurle oo canfara yay laayey. Baladeeg, canfarta sharafta ay leedahayna dadka ka qabata xitaa usii daysaa. Laakiin maanta halkay joogaan qotiqoti ay yidhaahdiine halkay joogaan maanta, sheekadii waa ka kacadeer, waa laga tegay sheekadii. Canfari maaragtay dhulkeeda way usoo jeedaa, lamana qaadanayo. Qotidaad sheegaysina dhulkeeda way usoo jeedaa, annagaba ku faanaqotay. Waayo beeroqodaal buu Maraykan adkaysa intaa horumarkaa ku gaadhay. Waa beeroqodaal, beeroqodaal ceeb maaha, nin beer qoto ceeb maaha. Weligoodba qotida axmed hadii waa qoti wama yaqaanin goolinta goolaa qoni af soomaaligii bayna qoni ugta waayo horta af soomaaliga hadduu kaa dhacsan yahay waxaad unbaa iska sheegta bal nimanka wasa kuga hadlay afkooga dhegeyso ma yaqaanin ba af soomaali waxaala aan ku hadlayn ma garanaya kolka axmediyo axmedabayga qotiga dowladtigii bayna garanayn ha iska yidhaahdin qoti qoti oroma iyo kayra way qoraysaa maalin kasta waxay leeyihiin odhan waa la qorayaa yaa waana la iska ilaalinayaa maanta ogaadeenka aad arkaysid ee doodaya ee waddanka rabaay oromo uguma yeedho qoti uguma yeedho uguma yeedho wax hadal fool xun maaragtay si sharaf luu socdaa ogaadeenka hadda ogaadeenka maalin kastana waa midda kale waxaan kuu sheegina fuleyihi waxaan ku dhahay cabdi ciisaas mise ismaaciil cabdibu ahaa sawirkaaga keen waxaan rabay in sawirka aan qaado arawana mention dhalinyaro oramaan ku xidhanaha oo jooga dardhabe aan u gudbiyo because dardhabu aadaa wuu ka baqday in sawirkiisa uu keeno maya dawa cabsanayaan hadda wa cabsanayaan miyagaa dardhab miyagaatay karaba sidii naag buu saarnay ubax mataqaana ama baabuur buu saarnay mataqaan brotherkiisa wuuna ku caayaya I'm sorry but you know ama qof qaba mataqaana dhibaatooyinkaas waa dhibaato aad waaweyn waxaan kale u sheegayay bashiir wax u sheegayay in mar kasta la cawdo maaha biyihii baa laga xiray waxaan hadda Ethiopia haddii aan raali ka ahayn gobolka waad maqashay shucuubta koonfureed hal magaalo go-aansa haddii raali aanad ka ahayn dadka ku xukuma ciidanka waxaad u tegeysaa dowladda federaalka Ethiopia waxaad qoreysaa waxaad ku beersaa kililka aad rabtid ama adaa ismaamulaya haddii nambarkii laga rabay aad keenti marka waxaan kula talinayaa cabashadan faraha badan inay joojiyaan qabiilo ka mid a soomaalida haddii raali ka ahayn markaad cabashada aad dowladda Ethiopia u gudbinaysid waa marka aad guri le aad leedahay aad degantahay ma deganyihin guri ay leeyihin or ila martibay meesha ku yihin daaqsibay ku tageen canfar baa leh dhulku waa dhul canfareed dhul canfareed ma soo goyn karays gurigaaga haddaad degan tahay yaa odhan kartaa dowladda Ethiopia waxay qabo adoo laakiin dhulka degan ma odhan kartaa waan goosanaya imika dhulka oramada adoo degan ma odhan karaysaa dowladda Ethiopia dhulkan oramada ii gooya may kaa yeeli agree bokaadi imika waxaa degan hargeysa dad oramaa degan oo guryo kuleh oo businessyo kuleh waxaa doonayaan kuleh hargeysaa laygu dalo kelinka oromiya haddaan idhahdo ma aqli soconayaa midda kale wuxuu sheegayaa runta agree waan kugu raacay kolka dhul uu leeyahay horta adagu kolka dhul uu leeyahay dowladdu tagaya laakiin dhulka canfareed dowladda Ethiopia lama tagi karayo dhulka canfareed canfar baa isna leh canfar baa dhulkeeda say doono ka yar haddaa doon isku noolaa lagu leeyahay iskaga nooloo si xorriyada oo maaragtay daaq oo maaragtay business samayso laakiin dhulku waa dhul canfareed ma raba haddaa dowladda iskaga bax gaarigana waa canfartaa kuu kureynaysaa noolka canfartaa kaa bixinaysaa alaabta canfartaa kuusoo raraysaa ilaa meeshaas raaliga ka tagda canfarta kuu keenaysaa laakiin dhulkan ma raraysid oo meel kale ma geynaysa dhulku waxaa iskale dhul canfara hadda munni baa la joogaa iska dhaaf waa lasoo dhaafay sheekadii hadda munni bay socotaa munni oo dhul canfara ah maryo hore ayuu dhul canfara ah hadda munni bay kusoo noqotay canfare munni maad garan marka munni maan maqal magaalo kale miya waa munni waa wax weyaan waa oramiya iyo xuduud ma leedahay okay ilaa biki agteeda yaa la soo socdaa hadda
way isaga dareen iyaga isaga daray haday aamus lahayn oo iskala fadhin lahayn nabad ma ku fadhin lahayn war salaam alaykum waraxmatullahi wabarakatuh ahmed eysa xaga nooda topic adag baan ku weydiinayaa hay and nimanka hawiyaha ah qarax baa ku socda maalin kasta qarax way dhamaadeen hawiyaha marka ma la sixray ma wareereen waa maxaa opinionkaaga waxa weeyaan meeshan horta meesha soomaaliya lagu leeyahay horta dowladi kama jirto meesha business baa ka jira soomaaliya haddaan ku sheegay waa meel business weyaan business africa business u noqotay dollar baa lagu qaataa meesha hadduu qarax dhici waayo dollarka lama qaadanayo hadduu qarax dhici waayo amazon ma fadhinayso kolkaasi businesskaasi uu usii socdo oo una usoo jarmin inuu qaraxyo sii dhaca la raba meesha waa dollar maraykana lagu qaataa khaladka waxaa leh adduweynaha khalad kale may maqasaafado ha waxa khalad kale adduweynaha khalad kale dollarka meesha ku bixinaya ilaa inta uu dollarka halkaa laga qaadanayo oo amazon fadhido oo maaragtay dollar halkaa lagu qaybinayo xitaa maanta haddii soomaaliya al-shabaab laga tirtiro amazon may fadhinaysaa mise ma fadhinaysa adaan ku weydiin waxay ku qabsanayaan 5 minutes maya amazon ma ka bixi lahayd baan kuri haddii al-shabaab la tirtiro haddii al-shabaab la tirtiro amazon makaan bixi lahayn because lacagta u barteen maya way baxayaan ila al-shabaab baa haddii al-shabaab ay la tirtiro way baxayaan because games over bay noqonaysaa ma kolkaa dollar mu jiri ma jirayo marka waa inay joogaan weyaan nimanka tigreega ee hadda laga qaaday ethoobia al-shabaabta hubbay siinayeen inaad ogtaa in kale mooyaane iyo waxay siinayeen rasaas bay siinayeen maxay u siinayeen dollarka la qaadanayo qaybta ugu weyn nimanka tigreega qaadanay sax si fiican waayo gamekii inuu over noqdo lama rabo hadduu game ku dhabaado dollar ma jiray si uu dollarkaas usii socdo ina xamar la qarxiyo ina baasuka madaxtooyada lagu dhufto in meel kale la sameeyo way ku qasban yihiin marka ma laga yaabaa in mar la yidhaahdo magaaladan waxa deganaan jiray qabiil loo yaqaano hawiye ma dhici kartaa maya hawiye hawiye stil buu badan yahay majority weyaan hawiye waa dad badan hawiye isaga qudadiisaan ka maqnay rabsadaan dmwaa lacag baa kharibaysa dhulka lacag baa kharibaysahay mr axmed haddii maalin kasta 40 ama 30 ay dhintaan dadku ma aha geedo baxaya ma ogtahay populationkii baa yaraanaya ya waddanka aan joogo waxa ugu badnaa nerif canarian ama calabistain iyagaa jooga magaalo kasta maanthaddana soonka ku yar hawiye muqdisho way ku yarii maxaa jira maxaa aday way dhamaadeen inta kuba ninbaa ugu yiri raxan weyne anaa kaga badan hawiye muqdisho waan yaaba waxaan ku dhaha what qaraxdaa dhameeyey qaraxdaa dhameeyey okay kolka anu waxaan lahaa ilaahay meeshaa niyo nabada u keeno meeshaas nabad wax weyn kama soo jeedaan maaragtay meeshaasaa weliba la leeyahay somaliland wadahadaa la margeysa lala furi argeysa meesha isteen anigu waxaan jecelaha inaan la hadlin xitaa loo gurmado oo la caawiyo I don't want inkastoo lagu qabanayo Sweden ama USA saan maqlay ama London lakin and maan jeclayn in lala hadlo lakin haddii lala hadlayo you know no problem yaa lala hadla yaa lala hadla iyadii buu qarax ka socdaa meel qaraxba ka socdo aadnaan bajirin maxaa lagala hadli in la ignore gareyaan jecelahay in my opinion waa gang government waa doowaan ku fasaa axmedoo ku salaamay adigu iga raalleen aad baan ku salaamay thank you nimankaa kotokota yidhaahdeen waxbaa kaan qaadan ciise qotoqota ha yidhaahdo weligiiba cid u dhegadhega u dhigaysa male waxay kasii qaadayaan in lagu sii adkeeyo xadhinka unbay kasii qaadayaan hadday nimadoodii oo dhan way wada xidhan tahay marka hadii kawar haddii iyagan lagu dhaho ka waran drug addict ilan qofka qaadka xoog uu cuno waa drug addict haddii lagu dhaho armadii qoti isna wuxuu ku leeyahay drug addict yacni qof qaadan cunayo 24/7 eeg armadu inay sharaf leeyihiin ciise waraaba iyago lamaad maqasoodi dabadahoodi le ciise waraaba loo yaqaanaa soo ma lakin oromo ma tiraado weligeedna ciise waraaba waxa ma tiraa ciise unbay tiraa
waxaan u sheegay soomaalida in ay joojiyaan cayda waxa jeex loo yaqaano constructive dialogue qofka la muran haddii uu khaldan yahay u caddee laakiin qoti baa tahay af soomaaliga xagga baratay macal yacni taa waxa ii sheegaysa inaad tahay low life qof nolosha ka dhacay inaad tahay ay ku cadeynaysaa and I will try inaan soo qabto another person here okay and I think and Ethiopia wixii cabanaya hore idin ku sheegay and uma baahna inay qabiil caayaan ama qabiil ka cawdaan waxa weeyaan only in ay and xaq u leeyihiin in ismaamulaan and chaararka Ethiopia ku qoran tahay section 383 haddii aad gelisad googleka 383 sharci mataqaanaa sharciga Ethiopia haddii aad raali ka ahayn gobolka aad ku jirtid ma go'aysid laakiin adaa ismaamulaya cashuurtan waxaad siinaysaa and federal governmentiga laakiin haddii aanad aqoon sharcigi walaga dabcan waa laga faydsanaya so and bantu intas aad baan idin salaamay and lay hays anigu soomaali ma caya because ana soomaali I don't if you see my videos I never one wali qofna ma caayo soomaalina ma cayn soomaalina ana ah so haddaan soomaali ahay waanu caaya soomaali so you're wrong yacquub okay waan kusoo qabanayaa haddaad doonaysid and kuma soo qaban karo unless you request unless you request kuma soo qaban karaa yaquub baan kusoo qabanaya laakiin dee aan and soo codso because if aad soo codso nin soo kuma soo qaban karayo right marka I think waan ka hadalay and reality-ga okay ninkan baa doonaya soo qabto yaquub haddaad rabti inaan kusoo qabto iga codso soo dirso mataqaa okay hadda bebi let's listen Mr. yaquub wixii khalada and kulley and haddii aan khalad wixii aan sheegay ay yihiin I will apologize laakiin saad waxaan ka hadlaynaa mitaqaana runta again waxaan isku dayaan soo qaabta Mr. Yaqub where is Mr. Yaqub okay okay yaquub sorry man iba soo codsan soo kuma soo qaban karayo haddii aad rabto inaan kusoo qabto soo dirsa invitation otherwise ma kuma soo qaban karayo anyway and aad baad mahadsan tihiin and midna waa idin sheegayaa nin ka xoog weyn ma jiro haddii aad qabiil caydid isna waa ku caayaya alright so haddii aad tahay soomaali orama kama xoog weynid amxaarna kama xoog weynid amxaarkana kama xoog weyna oramadan kama xoog weyna anugu waxa aan rabaa in meesha dadkan aynu wada degannahay aynu nabad iyo wanaag aynu ku wada nool haddii laga waayo nabad laga baqan maayo waa very simple waa very easy marka and dhammaantii aad ba salaamad tihiin okay yaquub baan rabaa inaan soo qabto hold on Mr. Yaquub saaxiib kuma arko I don't know okay yep Mr. Yaqub
اوكي اونك سو غبنا يا وكوسا مقاني هاي سو جست ويت محمد ديك اوكي اونك سو غبنا يا افتر هيم يعقوب ما قبصني يا ارون واي محمد ديق اوكي اونك سو قبان ايا بد لكن سو كولن السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا أرادك الرالي يا ده هردك كعاي برامج هاون كعاي بالقدر يجي وحي يدور مرة هذا الرالي. إنك ستون شعلة هاي إن مركز عن سوقرو إن أديشن كا إن متها مركز عن سوق اللي فيسبوك هذا أرون ما يدوم. ما يا جروب جروب بان جروب جروب بان كلاس جروب بان كلاس والله هاي. No problem. And the topic أنا جاهد لي وحويان إن قفك هدي أكو سمي وناك لقده ها thank you very much أنا متها أنا ود ما تنتهي. waxaan ka hadlaynaa in een Soomaalidu ay ka baqaneen in loo yaqaan Cabdi Ilay naaga naasaha goonay jeel ogaaday wax loo yaqaan uu sameystay dadka u dhibaateenayay een looga baqaneen sida Ilaahay oo kale een then ay dhalinyaro loo yaqaan qeyra oo arama ay kaceen Tigreega ay weerar ku qaadeen iyagoo weerarkii Tigreega ku haya een Tigreega ay ku dhaheen kilka afraad ama kilka oramada gal laga laayo dumar orama iyal orama ninka loo yaqaan laba magarsa uu yiri waan u soo jeesan doonaa Soomaalida een kuwa wada dhibaat ma aha Soomaalida oo dhan kuwa wada dhibaat laakiin Tigreega aan si arriyeyno Tigreegi markii ay jibiyeenna een nimanka xasuuqa geysta armada ay ka argoosteen een then and Chelki Lafrey oo kuwa ku xidhaal si daayi in that case waxa weeyaan in aad xitaa aad sabab gudaheeda aad dhihi kartid ma taqaan Abi Axmed oo wasakh aan lagu xireynin tii hore aan isaas ahayn halkii la oran lahaa oramada waad mahadsan tihiin thank you very much wax fiican baad samaysteen in la yidhaahdo qoti oo la caayo inay tahay ila darro in number 2 in ereyga qoti maadaama uu yahay soomaali qotigu uu yahay soomaaliga laakiin aanu ahayn oramada because markaad eegto ereyga qoti waa af soomaali waa qodaal marka maadaama ereyga qoti aanu ahayn af oramo soo qoti waxa adigoo soomaaliya anoo soomaaliya qof kasta oo ku hadla soomaali waa qoti xataa kuwa aan beeraha lahayn because ereyga wuxuu ka imanayaa af soomaali waxa marka aan lahaa dadka cayda ka daaya een wal imaqli waayay marka dhalinyar ku dhahdii aad oramka adag tahay tigidka ana bixinaya dir dhaban tagayna 10 wiilo orama ah oo meel fadhiyo ku dhaqo tiba tahay dir dhaba ka bax laakiin waxa ku dhaca kuma jiro tobig saas waha waxa la yaacna hadhu manina intaan bixinayna ma dhalinyar orama oo kubad ciyaaraya ama ku dhaca masuul kama yahay taas dimishan waan fahmay in hadafka waan fahmay si fiican baan u fahmay horta in hadalka aad u maasan tahay horta Cabdi Ilay dadka maanta u sacabtumaya ama Ethiopia Cabdi Ilay iyo ninka la yiraahdo horta Mustafa Ajar isku mid waay kowde Cabdi Ilay ninka la yiraahdo intu dadka Yaquub igana la Yaquub oo soo qabanaya Yaquub Yaquub oo soo qabanaya horta Yaquub Yaquub soo qabo waa nin laangaab ah oo saxiya ana aqaan ismaayno No, beesha dirad Itoobiya waxa ugu shiraysa qalad weeye siyaasad een oramo wadato wi adeer oramo anaga ah anaga oramo wadana oramo waa nala dhasheen ma garab dhigeen uu kicinaya laakiin aniga ciise waa ka sii jeedin laakiin ciise uu suka kicinaya dalka ma sheegana magacayna magacayna ma sheegana maxamed deer waa maxamed deer waxa sameeyaa
constructive dialogue waxa la keenay si aan tanin yiraahdo madawgu waa naceebahay ana gumaysta adoon weeyaan iyo nin madaw ah oo doodaya si kastoo noqdo yaquub we will talk to him because haddii aad caydo macna isna ku caaya wax macna ma sameeyso this make no sense maya I get your point adiga anigu isku meel baan nahay I agree labadeena mission ma wada wadana soo maqf baan nahay laakin even haddii yaquub uu naga aragti duwan yahay inaan cayna ma aha waxaan and criticism for different ani horta walaalkay ima qal horta dalka Ethiopia nin ba ka aaba ah nin Ahmed Shiye la yiraahdo oo nin dir ah ba Ethiopia qoqaa ka ah in indhaha la iska imisaamo fiina ciisna maanta intee media soo galay inay beesha direed wax ka sheegaan oo shirka beesha direed ka soo jeestaan oo ku yiraahdaan dir ba anaga sidna iyo anaga dir sameeyna iyo horta qalad iyo gafay ku tahay ko kan labaad dadan uga soo gudbo Ahmed Shiye Ethiopia isaga furaahaya isaga laga amar qaata ama madaxweyne ama cid kasta ha noqoto ama madaxweyne ku xigeen cid kasta ha noqoto ko waxaan halkan u marinaya fariin beesha ciise waa beel dir ah ko inay macnihii cadawga direed maanta garab siiyaan ee shirka ka soo horjeestaan iyagoo ku jira shirka inay shirka ka soo horjeestaan aniga kuma qanacsani waana ka xumahay waa nasiib darro u soo hoyatay iyo fool xumo ay maanta wajigada u tahay inay maanta dir ay wax ka sheegaan ma garab dirna anagaasina ciise shale ma sidin jabuut wariyay adan xamaran ka imaanay ana xamaran ka imi xamar burbursan ma ku noolaa magac dareed ku sid oo la isku cunaa oo la isku cunaayo ciise warigii ma oran beel diraba halkan joogtay iyo beel dira halkan degan iyo beel dira saana iyo warigii ma oran hadlay maanta inuu marka anaga noogu faano marka eegay Somali tribes dirtu waa qabiilka ugu ballaaran ee Soomaalida say sheegayaan nimanka ka qoray taariikhda ee Geeska Afrika soo hadii qabiil u dhaxo dirmi iyo waxan meeyo lagu mashquulo they can be alone no problem okay umma baahna anaga isku filan umma gaadir anaga sidana furniyo anaga marna in la sheegto marna shirkiga ka soo jeesto marna dad oo walaalnahay oo isku deganahay Ahmed Shiye maxaa lagu saaray Ahmed Shiye FIFA ma yahay laakiin umuleenisa maadaama ay ugu soo baadaama aan sheeganayaan labaad waxa ka dhacay Djibouti ee darta Djiboutina qabiilka Ciise ay kama dhacay mano ay ataa sidii inuu dhacay taa in Djibouti ka dhacay shirka laad meesha ka soo baxay laga hor dhici maayo waa la soo sheegaya waan la ogaanayaa marka ciise maanta inuu beesha direed ugaas bay sheeganayaan nabadoon beesha iyaga jooga ciise oo wax kula shirka ma garab marka inay maanta anaga midii noo soo fariistaan oo dadka cadawga ah maanta noo raacaan hadday keeneen adeer midiyaha anaga ka shaqeyna micni shaqadeedu waa midiya ma garab anagana meel khadka firi u yahay taariikhdoodana waan haynaa cidna awood ma siin cidna xoog ma siin cidna magac direed meelna waxaan awood kuma sheegtaan adeer magac direed anaga u soo dhimanay anagaana ku garaaca koonfur anagaana ku dira koonfur waxa ku soo hartay argeysay Soomaaliya iyada shir la garaacayo magac direed lagu garaacay ma garad hadda markii la helay xorriyad Ethiopia sharci adeer markuu haystay joog ciidamo oran jiray joog qof hadli jiray ma jiray ciise sharci muxuu ahaa shalay buu hadda dowlad buu ahaa ciise shalay markuu ciise uu Ethiopia cad ilaahaysay dowlad baa hayna bay hadlaan bay qaydiyaan bay xuquuqda qasnaan maxay maanta markii Ahmed Shiye maanta uu yimi oo naqaskii iyo kulkii hayay uu ka sii daayay maxay uu kacsan yihiin beesha diran maxay uu kacsan yihiin taa iyagan wadinna kulley and every Friday ama Saturday ama Monday sinta week laba jeer soo gala oo haddii wax cusboonaadaan magaca anaa ka degin ana ka degin maxamed deeq bara ana ka degin facebook ciisana waa isku baranayna baraha bulshada waan isku baranayna waxaan halkan fariin u marnayaa ciiso farnis been u badanahay waan soo gaaraysaa intina kale hadii aad magac cadireed adeer magac cadireed anaga sidana waan nagu qaali magacaana ku dhimanaa han dul malihin anaga dul weyn malihin adeer dulka hadda aad sabaxta anaga waxba nagama gelin iyo dulka Ethiopia iyo dulkaas kale oo carabay waxaan intee aan ku deganahay baan ku qanacsanahay hadii aad gobol ku leeyihiin adeer oromo iyo wax naga soo saartay oromo hadda ku xasantiina oromo shalay xabaahideen waa ogeyeen ma garad aad baa ku marka ciise waa inoo ballan magaca wallahi waa in maxamed deeq waa inoo ballan ciise wallahi billahi tala ciise waa jecel laakiin waa tuure ciise inuu yahay shayla shaqay
وشي انا دارت كتش علمه دارت انا اقول لي دارت كي حتى دارت علمها وبعدين كي شيء يعني انا اقول لهم يعني ما انت وطن وراح علينا يا ما قرب مرك وحنا لا هو انه بلن بانكو فيسبوك هو كود تشنا اوكي مستر محمد داق وذكرت جيرمان اد بو سلامي مستر محمد داق كاسوها مستر محمد داق يا مو يا قوم سوق قبو يا قوم نوادي سنة على الكيسة إن أنا ما في عن استل أنا معي ولا بدنا كلي نو أنا أنا جا أنا جا سينا هيرك يسرع سينا أوكي أنا نسرع أنا هاي نسرع أنا هاي مكان محمد داي لكن أنا ما أنا مستر عقوب حن إيجا نسعدية and أدو سلامنا and يا قوم فرنت إيجا سير سوي هاي تهاي أدر أنا نسرع أنا هاي ما قاعد تردوني أنا سجني أما يقول تمام أرمو أما يقول تمام تجري وقعت هاي الملها ما قاعد أدري إنه كاسر يا أبو حتى أنا كاسر إنه هو يبي يبيع فورت إنه لو بكومري أدب أخو سلام يا مستر محمد ياق أوكي مستر يعقوب بان صاغ بنينا وحنا قلنا يقف قدام ما يصاغ بنينا يعقوب حويان and okay يعقوب حدا ساقبه يعقوب in the building يعقوب in the building on the camera here we go welcome to the camera Mr. يعقوب السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام يا رب أحمد أدبك يا غالي نيكو ويسكا ويسكا متي وخو ايو دبا وسي داي ني انا اقسم واي هادي يعني مركاس انا شي وحكي انا شي قرر ماي ورحرتا الله مرقت وح خير لا نغا دواجي امين وحوي ناديرو دكن ميل با اسكو ايمان لان هرتا سومالينا ودد اسلا ودا دشه او ولا لكن انت ادا هيستا وان وحل امن سنهي قفكا ama qabiilku wuxuu arkay dantiisa anuu waan ka soo horjeedaa walaalka iyo haday ka baxay qofka meesha dantiisu uu sorry qofka qabiilku meesha uu arkay dantooda in loo daayo no problem you know haddii danta qabiilkaagu ay ku tusto in qabiilka kale ay tahay you know oo ma arko wax dhibaato ah go ahead walk family horta labo inaan kala ogaadaan raba dirtu ma tu siyaasadiyan oo meelo la isbaahaysto siyaasad la isku baahaysta amba waa dad isla dhashay horta waa tan kale waa tan garan waayay waa ku dad isla dhashay dad maanta 2019 baan ku jirnaa yaani dad oromo ah dad dir ku soo darimayno anigoo ku ixtiraamayo caytamay waxa weey wuxuu lahaa in waraabay ilaahdiin buuri anu waraabe anays oranayo waraabe oo ciisa waraabe wax aanu waanu arkay malaha ma garatay ma ka balaadanay waxaas waa koow in walaba oo wax weey Soomaali anigu waxaan jeclahay dir waan jeclahay wax weey waxaan ku jeclahay nin oroma iyo anigu oo ciisa ah oo dhalad oo Soomaali ah meel kursi ma wada fariisan karno inaadeero run inaas ku sheegno weey kursi ma wada fariisan karno waa taqodobka koowaad اوكي سؤال بكو جنيه يعقوب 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 سؤال بكو جنيه اوكي وانا كهذا الله رمت اي حقيقة ده today در قفه من كل ايه درته ارام واجوك وحال مقلت شرح التدارد واتقري واجوك ورم معها او نو ارام وارام ودرنا وادر we all know that وانكو فاهمه اوكي يعني انا ما امسن در وارام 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 وادر لك هاد وقف صوت عليك وحين ليه أقول مايو واحد شرط تام الأورنج شرط تجري ودارات تجري إسماعيل alright وافهمي هانكرت ها أو أي سوق الحين لا بقى لوقف تجري إسماعيل ويان أما يل أما هيل هي إسمان الأورنج تجري وعاويو قبيلة نوع عصا ودت كان لغو اللي بعدي ويجستي and هأوديد إن هدي قف درة وكده هاد متقانا بقصد أكتها بنكنا وأرمنكنا وصامالي. so كي هرب ما تقبل كنا هقبلين
because dad buu ka cadhaysiinaya, dad buu mataqaan dhiigu ku kicinaya, dad buu mataqaan marka hoo arkin in uu leeyahay oromo soo gooro xamar iyo hargeysa iyo jabuuti gacanta ku dhiga. That's not the case. Case kalabaad buu sheegay. Haddii aad tiraahdo oromo necbahay, aday ku xun tahay. You are my friend, waxaan anaa ku sheegay. Oromadu marka aad dhahdo waan ku necbahay idinku oo darisa, do you think inuu kula hadlo ku jecelahay? Ayaduna way necbtay. Imikalaa dil iyo dhibaata laga dhexayso, walaaltinimo lagama dhexayso walaalo. Marka waxaad keenaysaa xasuuq, xasuuqa doonbarmoodaay socotaa, haddadaasay socotaa, wax wanaag naga dhexeeya malaha. Haddii aad tahay wanaag, okay. Ciisuhu, how many percent bekay in Ethiopia? Oramaduna imise ka yihiin? Bal ii sheeg. Okay. fatwa wey amba fado deemi wey noqonaysa laba jeer marka lagu yiraahdo waxa wey shaqo isku maleeyno milaaxadii ee oramadii iyo ciisi ah heshiyaan ay walaal noqdaan ugaaska ciisihi uu abaagada u soo oramadantay wadaan garanaya oramadantay wadaan garan waa danta soo noqonna hebay wadaa ay hesho in dad ay alaabteeda mooyaalay ku socota waxa weeye rag garayay alaabtooda qaadatileeda oo Soomaali oo dharada waxa weeye xuduudda ay alaabta u dirsada anigu wixii Soomaali ku dhaamay magaray adigu markaan waxaad u doodaysaa mooyaale wixii meel Soomaali ay dadkaasi wuxuu ku dhawaaqay dadkaasi booran uma taalo oromo dhanba u taala inuu weeraro oo ragaas giri ay ka qaataan waxa weeye dhulkooga waa magaray maaragtay ninki presidentka ee oromada marka waa dad Soomaali ah Mustafa igarhaa Mustafa oo soo qabanaya Mustafa adaa ku xiga Yaquub insha Allah Mustafa you next waxa weeye waa dad ku tala galay Soomaali inay maaragtay wuxuuga dhacaan dirhaan marka layla sheegto siyaasad Djibouti baa layla lahaanaya Hargeysa layla lahaanaya Buurama layla lahaanaya Muqdisho layla lahaanaya waxa weeye meel walo Soomaali joogta anay layla lahaanaya uma baahni laba qoomiyood ma kala nahay walaalo isgarab degan ereyga ku kala joogna waa ku I'm very sorry to say this this is the last one I have to say. One can't get a vaccine, yeah, no problem. Oromo doonaysa in ay qaado dhul Soomaaliyeed waxaan moodi jiray run waxay noqotay been reer kamida reeraha Soomaalidu ay ku awrkacsanayeen. Oromo doonaysa Berbera iyo Djibouti iyo Hargeysa iyo Saylac ma jiraan at this moment. Laakiin su'aal baan ku diinayaa haddii Soomaalidu ay wada dhigto mooyaali doonaysa walaalo mooyaali ma doonaysa ma doonaysa kafta ma keenina haddii dabeel uu Ilaahay keeno oo qof kasta oo Soomaali u dhinto haqaatan Djibouti haqaatan Hargeysa baa Soomaali ma dhamaatay laakiin oromo doonaysa inay ku duusho Saylac iyo Lughaye nin kula mid ah oo ka qabiila maskaxda ka galiyay waxaan ku leeyahay don't believe it and go ahead okay taas siyaasadaas adigu si baad waxu aragtaa anigu walaalow si baan waxu arkaa yes, waan kala dubnaan kareynaa arinta yeah boo anigu waxaan u arkay oromo dad u soo jeestay Soomaali baan u arkay nooc min al dir ana waxa yaani waxa waliba qabiilka marka run ka hadalno waxa weeye halka Soomaaliland bal naga soo galay khaas ahaan Isaac kala oran kari mayna waliba waa deegan weeye ayaa filinka iska wato ragga garxadis meesha ku badan dowlad deegaanka ma ogolo waa sidayda ila qabaan deegaanka yaa ku sheegay yaa ku sheegay yaa Holland ana ku jeeg rag badan oo live soo rag badan oo live soo galay ku tilmaami oo jeegan oo ku xidhan oo la hadlo oo subax iyo galab iyo habeen I am asking you a question anigu waan la hadlaa hadalkayga walo ada haysta kama qaaday ada ma aan dhamaysta mar markaas ay weydiin waxa ay ugu geyn hadalkayna ada
in marka ma ogolo waa si arrintu u jirtaan kuu sheegaya wax si wax u jiraan deegaana wado garxadis kuma jiro waxa weeye taas waa halkaas talabaad waxa weeye wuxuu yidhi in annaga ayaa ma aragtay magaca dir u dhimanno oo ma aragtay sur u sheegaya horta anigu surre iyo ma aragtay in jaarso iyo ma aragtay in akishe waxyaabahaas waxaan u aqaanaa anigu haybsooc qabiilada la yidhaahdee yar yarka ee ma aragtay yacni oo soomaalidu takoorto ayaanan u aaminsanay inay yihiin ma garatay ninkii hore waxaan ka qabanayay inuu ciisaha caayo eeg aadnaha caayin ninkii hore waxaan ka qabanayay inuu caayo ciisaha okay aadna markaa caayo bas waan ku dhaaray in waxa mid kale ku sheegay magaca diray mid kale ku sheegay sheegaan aniga ah sheegaan walaad sheegaan la-aan saaqu waa mid iyaga iscaayay hadda haddaan ku dhaho ciise daba madoobe adaga xanaaqisa somad waad xanaaqisaa amaan ku dhaho ciise waraabe ama ciise daba madoobe so waxaan ku cay karya tuwane waxaan aaminsanahay inaad ta ciise fata madoobe because waad caytamaysa magaceegu waa isa deegaan iyo garxajis so ma kala baxaan okay that's the issue no taaniga lo waa kafta ka xagaa dhaga xid anugu waxaan aaminsanahay haddii orma aad la dagaalantaan in waxa weeye su-aalnin baa uga jawaabaya wuxuu yidhi dirta annagaa ku dhimanay buu yidhi ninkaa saaxiibkaya wuxuu yidhi annagaa magaca dir u hadalno waxaan u sheegayaa 4.5 jabuuti waa lagu waxeeyey 2000 2011 waxa waxeeyey waxa weeye nin ciisaaba 4.5 soomaaliya u dhigay waxa baarlamaanka sankson ma aragtay keelka 500 nin ciisa u dhigay xildhibaankii ma aragtay maxaan ku yidhaahday in 8 xildhibaan iyo wasiirka gaashaandhigga waa ciise weeye ka kale xildhibaankii ma aragtay iminka cismaan boqore la dilay diinta dhan ee soomaaliya lagu dhaqmaayo ninkii baarlamaanka mariyey weeye waa cismaan ma aragtay boqore ma gartay cilmi boqore waxa weeye anigu waxaan ahay ilaahay baa iga dhigay qaran baanahay wuxuu yidhi haddana dowlad deegaanka etoobiya cabdi iile markay gumaysanayeen maxay ma waxba ninkan muqdishuu ka imid waxba warba oo maxaayo ogaadeen ninka keliyata lugaha dhulka cagta ugu jiido waa aniga uu ni uu odhan waxa kale waxa weeye waa jaafjaaf iyo meel maaragtay meel degaan ma laha waxa weeye ninka cabdi iile dhiciyey in ogaadeen ka xidhay in cabdi iile subax iyo galab iyo habeen ciise ogaadeen loo kala baxay waxa weeye waa ciise nimanka dhulka u dhigay cabdi iile waa qeero holon waxa qoray time magazinein badan baad hadlaysa haddana kama qaaday adaasi wadanaya adduunku wuxuu ku arkayaa waxaad ka hadlaysaa waa lagula yaabay adduunku wuxuu ku arkayaa psychopath qof waalan buu ku arkaya haddaa dahdid ciisa eriyey cabdi iley iyo tigreegi oo dhan waxa qashinka ku daray waa qeero iyo oramiya turkey baa joogtaa time magazine baa qortay washington post baa qortay new york times baa qortay 20 jeer baan kusoo dhejiyay facebookaygi look waxaa qoray time magazine new york post washington post seattle times vancouver sun edmontonian waxaas oo dhan waxa ay qoreen in qeero ay jilbaha iska ilo cabdi ile waa shaqhs soomaali weeyaan tigreegii xoog weynaa inay jilbaha dhulka u dhigeen oo xukumaya ninka loo yaqaano jawaar maxamed so arrin beena kaama qaadanaya but continue sii wad laakiin haddaad igu soo celisa i cut you off haddaan kuu sheegaya because anu beenta waan necbahay i respectinaadeer axmaar baad iska celin kara weyday xaafad ciise kuga yimid dhegeysata naadeer horta wallaahi oo billaahi waxba ma ogid waxa weeye barbaarta city inay
قف اوغادين او بارتا دي ديد نوت نوت حتى هذا الكلام اللي عملته دي هذا البين اي شيء صاينا اوغادين تنح كتور عبد ايلي اوغادين تجديد اوغادين تنح كتور مجرو مجرو اوغادين كو مجرو انا عيسى كلياتا ايا حتى دول اوغادين دي انس مقال انس مقال ما مقال سيده ما مقال سيده بدينا ديرو دي ابا مقلين تتمنس بنكسي والله هذا شيء دائما هلا دي ما حضلين هذا ما تنح هذا هي هذا هذا لاي هذا هي منك شلبها ودغي اوغادين كو قبيل صومالي ما حد اوغ سقاس وحوين قبيل صومالي مساكين او دمر كود بيها ايدان صومالي بس كده باتسي وح انا اوغادين اوغادين انا وحكم هذا تيغريغي ودن كايستي اود لها نمنكي شلبها ودغي وحي اهاين قيرو ما فينا ان هيستوري اللي هرب غري نو واي اوكي اوكي مو حان دغيستا مو حان دغيستا نينكو جيري 10 سنه جامعه اما 15 سنه او هيستوري ايثيوبيا او لايف او مقلي كنت مركا ان كو شيغا قيره جلبها دلك او دغتاي جيل اوغادين حداي سومالدي سو ديساي كانتي فريدم كانتي دات كو تيرو ود حل كرتان نيفتا كاسو سارتي and we have to say thank you very much نعيب أرمي أقطع هون مثلاً كل شيء نعيب كأعد أرمي أقطع هدا حد اللي بدنا نسرعنه والله أو بالله أو تالله ترد واحد وده مستواني 17 كي هدي أعد نين قتل هذا قتي وكدلي يعني كإنسان كامل كرايو you know why درد أبي يجا أقوم بدل ما أنت حابب شبيه كبدين وحكا استوى كدي ولا الوحده موكا واي. The more I love the gallant to Oromo, the more Lorondono, Tabi Loyakan, Ace, I am mentioned together. That's why I'm Kudagalam in Labadokom, you don't, Tabilka Isa, you call me the Oromada, let she see I know Clan Walla. Had they had the Lukak of Sedan, let she you are Muslim in Tahita Matakana Haroke, in Oxian, or Lady Waladin Oromo, I mean Ace. هدي طول أما أكتران قرية أدلي أي لي هنا أدهيستان وقا قاد ولا قابلية لكن أرامو أرامو عيسى وحيك أدك تهي 10 times أنو أرامو لمهي عيسى نميه وعنو هيلني أرامو وحا أنو هيلني أود أن لا هاي بعد أدو دي دن تهي واتاسكلياتا أود دوي أود أدلي مركز جيشي أو كو معنين يا إيدي هيا دبي يرسو وحير go ahead لكن قف بعد وحجة وحندونا يا عند سوق بقبل okay. إن شاء الله تعالى because next person want to talk okay وحوي دو دجان كيتو بمرك الله إيجو أنا وحن أمسينا هنا ماجوري تاحي جول بنكلي جيت جا وكو لبا در لبا سومالي دجان أنا جا أبدا غرغرة إيجو حلو واللبا وحوي ogaadeen anigu waan ka badanaysan aaminsanahay wax weey tirakoob oo khaas ah waa estimation yaacni waa qiyaas oo wax la hayo malaha ma garatay laba intu qeyro intay magaalada soo dhax gashay lama dagaalamin dadka uu dulmay ogaadeenkii uu dhaxdiisa laayay Soomaalidii uu laayay dadkan kale cid walba muudeen cabdi ilaa damta dadka dambu ka sii ani xitaa gobolka city uu askar ma aragtay ee new police iyo la yimiday waxa weeye waxaan ka madnuucay new police gobolka city inuu ka shaqeeyo xitaa ogaadeenkii Djibouti joogay iyo maaragtay kuwi in Ethiopia joogay danta la iska saaray waxa weeye ciyaalkii barbaarta city waa la wada xareeyay kadib waxa abuurmatay gobolku markaa dhaxdiisa la isku dhaxlayay adana qoladan kale ee dulmidii jid waaqba soo baxday ciisa laakiis u horeeyay oo dagaalka bilaabay kadib markii in ay dadkii ku kaceen la arkay meesha inay joogsan ay dadkii dambis ka saare bay oromo awood ay leedahay oromo ay leedahay buufaq waxay awood qeyro ninkay qaaday oromada way xidhay waan ku ogolaanaya milakiisi bilowgii bilowgii dadka la dagaalamay ee soo horjeestay ayaan ku sheegay inay ciise yihiin bis ay boowar kaga soo horjeestay dadkan kale ayna ka soo horjeesin waa inta waxa ku fa inay fiican doonaan dadku yaryihii waxa kale meesha jooga Mr. Yaquub anuu waxaan aaminsanahay in gadaguursiga uu ka badan yahay ciisaha I tell you why
لكن waxaa laga dagan yahay 5% marka english soo baro french adduunka ma laga hadlo ma jiraan waa aflan gaar ah luqadda ka gaaray buuga luqadda ka gaaray international no had the friend there international language wa international wa english wa ku emission had french wa ku ku raacsanay taas wa dal fog oo meel wa dal fog oo meel qashin ku yaal lama yaqaan french halkan imka turkiga aan joogo english marka la igu bilaabo farsamada ku hadlo cid garanaysa ma jirto english ba la iga baahan yahay waxa uu anyway aan cadaanka qaar ku xitaa xukun leeyeen french marka ma qalno waan ku qacnaa naagta warka waxa ku leeyeen ilmaha iga soo dhaca af folxun way folxun oo langaaba ku hadla ha ku faanin wa af laga carrayo wa duli way baabeen waan marka maqla franciska xun qaac ayaga timaada iga dhaafafka inaadar igu la hadl english ama somali kaan ka gudubno let's say this to you gado gusiga ayaa ka badan ay sax ha qoslin hana oo ay u soo dhigtiinaadeer aan ku dhameeyo hana ala calin hana oo hana yaabin hana xanaaq hana ay tahay tali waay okay ay kuma dhihin luukaniga dar dabis anoo hadii hada indhaha laga xiro dar dab xafarxad buu geeyay laakiin se marka la keeno Somali state ma xajir meelo aan garanayn laakiin waxaan isticmaalayaa wax loo yaqaan common sense was very easy to boot Holland oo aad iga xagas wani ogaadeen kan ogaadinku aad ku soo celinaysaa maad ka baqataa baraada waa maxay ogaadeen ma baqayo ma bobilishanka ayaan ku sheegay bobilishanka ogaadeen iyo samaroon ka badan war come on man ogaadeen ka kama hadlay aniga waxaan ka hadlayaa ogaadeen wariyaha waa khald inaadero waa khald iyo samaroon isku keenti bro ku khaldan tahay been aan urin isku sheegno walaalo Mr. Yaqub it's my turn marka aad hadlaysay hadii aad xitaa tahwaan duulaa habeenki kuma dhihin beenta weeyaan wa my 10 wa 5 minutes more than 1 dollar ku more no wa simili wa simili ku leeyahay wa no no wax kasto aad aad shubayso ku dhigisanay moqtahay so it's my 10 it dhigiso on kusinaya dad farabadan wana sugayaan anigu waxaan aaminsanahay in samaroon saciid iska ilo gado guursigu uu ka badan yahay number ahaan baan aaminsanahay in aad qoso samaha you will ask me why waxaan dagaa جبوت باندغا وحندغا ان لاس حلال وحندغا دخل وحندغا متقان عاشع وحندغا متقان حقن وحندغا حقن يغو حقيبي دغان وحال امسنهي ان الخلدنت حي اون كبدن حي اسك مي ذا كويشن اوكي ار يو ريدي اوكي اوكي فهم سفا خير كلو يقان عيسى مغالده او وين اليهين وا مغالده جبوت ام اي رايت اور رونج ما خلدان هاي مش واحد صرصنة واحد خلدان تاي no هولن مجالة أقوين أوكي مجالة أقوين إيدي جبوتي بوبيليش كمركة واحد no, no. جبوتي هل no, مليون no. مليون و 48 مليون مجالة كون مجالة كون مجالة كون جبوتي عيسى إيدي يعني شيء جبوتي وين كيف سوق هذا إيه no no ما أحنا كده هاي ايس مغالده اوغو وين اي دغان قبيلك عيسها وا جيبوتي ما يغو راضي مسيق ما تراعي اوكي سو نو اوكي ما يغو راضي مسيق ما تراعي اوغو راعي اوكي جيبوتي اوردن مغادان 1 مليون 1 مليون and may 48 مليون نفسو ودو دلك ايغو ويدي واي مسيق غو دمركا ادو اني ويدي مركا ان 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 كو دحو وا دلكاغا ما ادونك وخبا لا برتا ودنكا ان جوغو انترنت كا كو قور واي انترنت كا كو قور ايميل تليفون كا كو اجيالو كو قور انترنت كا وا ميقا كو ده
ومن بهر وحن برتا بوديرك ساينس وحن وانا قيبا عاصمتها ادونكا دد كدغ جيوغرافيكا ريسكا ديموغرافيكسكا و اردي نمدي دا 8 ان ذا مورنينج الا 4 بي ام الا هدا ان برتو فور ذا نيكست 6 ييرز وي ان جوجل بلي ام بهني يو جيت ماي بوينت اوك فامي اوكي جيت اوكي انترنت مقاله اوغو وين مقاله اوغو وين اي قبيلك عيسى اي كفانان I dahan. I am Djiboutian. I am Isa. I live in this country. Where Djibouti? Djibouti, you said again? Hal million. What had again? No. What had again? 984,000 million megali. Well, la badi kun yo waha wu imarak ta afri tamanki. Wihi khadr ala khadlay. Okay. دبا كاسو قبان دونا iskaybsigi markii dhaweeyta la wixiyay 1 million iyo 300 ba aniga leeyu qiyaasay Khalid sorry Khalif iga halaho Khalif oo soo qabanaya brad laakiin ka buuxiyan ka buuxo oo soo qabanaya waa koow soo qabanaya laakiin estimation ina estimation hayd oo la yaani estimeenayay oo la tijay in dusha laga eegayay in ku ogaadeen sameeyay isoo 1 million 900 buu ka dhigtay ana 1 million My goodness, what are you doing? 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 What are Djibouti waxa ku nool baan aanu Itoobiya iga badan dadka ku nool Djibouti saddex marka Itoobiya loo qaybiyo Djibouti hal baad degto Yaqub muranka ma fiican Itoobiya ku badanahay Okay look Muslimin Itoobiya ku badanahay anigu 2 million iyo 600 iyo 800 kun oo qof ba Itoobiya iga degto Djibouti 700 ba iga degto Sayla ila isteeg lug hayna 400 iyo 400 ba iga degto khaasan 3 million iyo jirjir baanahay daarad laba marka loo kala qaybiyo sayla maxaa ka dhigay hoola sayla maxaa ka dhigay sayla isteed ilaa lagu hayo 400 iyo 400 kun oo qof bay ga degto 500 oo kun ma gaaro mas'uuliyad sayla oo dhan wax degan 400 kun oo qof maxay sayla oo dhan 400 kun oo qof ba degan oo gaajoonaya 400 kun yes ma 400 kun oo qof 400 kun oo qof ba degan oo waliba hay'adaha iyo inta cunta siyan yes abaar baad cid kuma noola marka 400 kun madina aan ku saxay aw correct right okay taaka kale taaska dirta ayaa u badan ciisi ciisa kuma badno dirta su'aashan ku idii daarad ayaa u badan marka la eego daarad waxa u badan lumahan ogaadeen yaquub saddex waa u badan madirteen iyo marxaan iyo ogaadeen dirna isaleen baa ciisa u badan inaad doodayna ha fiicnaato ha wanaagsanaato arimo ku sheegay jabuuto waxa ku dhaqan 974,000 even 1 million ma kaaga digay million ka imi saafa ishaq aan farto 30% 30% ma 30 kaliya ta magaareeso percentiga 30 way ka yaa afarnaayba ku hay markaas you hate waan ku fahmay inaadero waxaad gashay in ahmed shiraa waxa ku soo galay labadii rag in maalkii in odagi jaarso iyo waxa ku soo galay meesha in rag oo in dad walaala oo meel dego isku diran rabo ciisa dhuka ka qaata canfar uu ciisa waxba inta kama afar maxayba idiga wal ruwaydi aan ku sheegti time kala ha waxaad isiga maragaas No.
horta dhaartayda ma aaminaysaa horta farta waxa weeye class-ka iskoolka aan dhigano shan qof kuma dhigtan Mr. I have to hang up members shan qof kuma dhigtan afarta halkay jirtaan look ma u wada hadalaa si constructive dialogue mise waan qaylinaa ila hadal waaye okay hay aniga ima aaminaysa internetkiina ma aaminaysa hay marka ma dhihin kuma aaminayo afarta waa 100% jabuutiga ii sheeg hadan ku idinay sodon ma gaadhayaan baan ku idin sodon way ka yariyeen okay let's say baba tay debate si 100% sababto ana waan ku sheegi jabuutida inta la ceeg waxay ka degaan xaafad ha ii sheegi no nambarka aad san qaadanaya tay debate si sama sodon way ka yariyeen baan ku idin wuxuu sheegayaa Encyclopedia Britannica inay afarta ay sameeyaan 54% of Djibouti adiga waxaad ugu leedahay waxay sameeyaan 33 Encyclopedia Britannica wuxuu ii sheegayaa inay sameeyaan 53.2% CIA Factbook wuxuu ii sheegayaa inay afarta ay sameeyaan 53.8% inta kale ay yihiin Soomaali laakiin adiga oo ah wiil ciisa ah waxaad ii sheegaysaa afarta imisa tiri shan 53.5% marka ka qolkiiba 3.5% inta ay sameeyaan laakiin adigu waxaad leedahay waxay ka yidhiin 30% marka majority waxay ku noqdeen lagu sheegayaa ma dagaalameen Eritrea iyo Djibouti ha illa hadda Eritrea soo dhul Djibouti kama haysto wax wali hayse waa la dhex jooga Djiboutina way kaga doodan tahay lama dhex no su'aashida ka jawaab Eritrea dhul Djibouti ma ka haysata yes or no ayadina ma haysato anagina ma haysata meeshu way xanniban tahay madaxweynaha laakiin iskale anaga iskale waa iskale meesha way xanniban tahay laakiin si way xanniban tahay marka way naga haysataa way naga marsan tahay marka way naga haysataa way ka dhigan tahay waan gaachoonaya ma gaachoonayo waxa maraa moogtahay Djibouti Eritrea dhul ma ka haysataa yes or no way ka haysataa thank you very much dhulka ay haystaan waxa soo dagay niman afra soo haddii dhulka bari Djibouti loo celiyo dadka faraha badan ee afarta ah ee dhulka laga qabsaday Djibouti gacanta hadda ku haya waxay noqonaysaa dad afar ah haddii la tiriyo census-ka waxa loo yaqaan tirinta qofka waxay noqonayaan kumanaan kun oo ah afar xitaa kuwa Eritrea haddii yihiin Djiboutiyan bay noqonayaan because afka was same okay meeshu su'aashaan kaaga jawaabo meeshaan kuu sheego meeshu meel ay daddegan yihiin qof bila aadan oo ku noolba ma jirto waa meel oo xeeb ah oo badda marka la yara dhaafo oo dhul weeye oo dad ku nooli thank you yaquub ama ha noqoto xeeb ama ha noqoto bad ama ha noqoto meel dhagax ah ka dhigtaad imka dad percentage dad imka boorumo kale la haysto youtube aday goosato macala dadkii uu soo go'ayo percentage ugu biiraayo meesha meel dad ii boo ana garan waa dumeero waa ban la isku haysto waxa la isku waa meel strategy iyo dadimo degano waxa ka baxay laakiin la isku ma haysto laakiin gacanta ku hayay Eritrea Eritrea ka qabsan oo waxa ma degano marka percentage ka percentage dadka ay soo wal kuuga imanaya shimbirna yaan deganaan soo dhagxanta bilaadan noqonayso dhagxanta sheegtay shimbir waxa noqdaa bilaadan laakiin soo Eritrea ma haysto waa la isku haystaa la isku ma haystaa habaqannin don't scared waxa haysta Eritrea gacanta ku haysta yaqoobti marka halkay joogtaa nin wax bartaa tahay you are a young man runta aan ka hadalno war su'aashan kaaga jawaabo meel ay Eritrea ay ciidankeegii dhigatay oo ay soo dhaafina ay tiri oo ay degtay ma aha marka meesha la isku qabsaday dagaalkii galay waa la kala joogsaday meeshiina ma aragtay waa lagu dhex jiraa meel ay yaani ciidanka Ethiopia iyo Eritrea fadhiyo ma aha ciidanka Djibouti fadhiyo ma aha waa meel banka cad projectigi bilaami lahaana waa laga joogsaday ciidanka Djibouti hubaysan yahay uu fadhiya ciidanka Eritrea uu fadhiya meeshuna waa meel banki sidii iska haydo strategigi waxa laga waxaynayay Shimon Defer shimaagi wixii ba joogsatay Shimon Defer ma garanay mushbar lacuna sawa breeze
يعني حديد لسكو حديرين أيوه من يمن إلا هالكاس. Okay. And مركا أتكتيد. هي بجوك شذي. مركا أتكتيد سايكولوجي بريطانيكا أما سي إف أكت لوجو بسات كودا وحول شيء إن دولكا أيق عن تكو هيسو ودنكا إريتريا. Okay. ما في عنا مورن ك يدبك ما في عنا وأنا هذا كده ها سمال ولا اعتراف ولا اعتراف وبنتي لم اعتراف. ماي مركا اد شام عد ادغاني سيت امتحان لغا قاداي فاينل اكزامكا مركا اد تحديد ان تصالح هان فيش كهدي او كسبخ بدا مركي بو ودينتا وخا لو ودينيا واي واحد قورسا ايسي سما ايسيغي حدد قروي ودا ايس امتحانكي فيري جود انا وخا كو سيغي ما ايسي ان كولاي هي سمرون اي غدغوسي سمرون با غدغوسكا بدا اي تيل يو واي Are you ready? Gedabursi wuxuu ku jiraa qabiilada yar yar ee waa my turn what hadlay samantoo qabiilada yar yar buu ku jiraa walaalo hay hadal ku deeyo Mr. Yaqub aad baan ku salaamay kulli mar labaad oo soo qabnay si fiican u dhana laakiin murankana ceeb ma aha laakiin waxaad barato wax loo yaqaan constructive dialogue yaani een ku een doodada xitaa hadii aad rabtid in sida aad jacasho aan kuu sameeyo dood ma taqaana qofku u garan karay samee hadda waxyaabaha kale qofku marka beembal sheegay moqtay it's not good so aad baan ku salaamayaa thank you very much su'aal baan kuugu daraa su'aal baan walaal kuugu daraa yes oo bilish ka jawaabta anuu saan aan ay tahay ayaan kuu sheegay mirid iyo yara dhageyso in afarto waxa weeye 30% lagu sheegay 30% lagu sheegayo anu weeb ka yiriin waxaan ku leeyahay ku fahasiinaya iskool ba soo dhiganaayo yahay uga sareeya waxa weey iskoolkaygaasi klaaska 3 qofba ila dhiganeysa ma afarta taaliinta ku badnay mise kuma badnay sheepa ma garanayo in iskoolka iskoolka 5 qof wali ila ma dhigan klaas meel ka to qof lagu dhiganaayo ila ma dhigan college klaaska dhexe dugsiga sare u kuma kale 10 qof ila ma dhigan Soomaaliyo ku wada joognay in jaamacadda halka 400 qof lagu dhiganaayo 100 qof ma gaarayaan ka kale taas hay xaafadaha degan yihiin waxay degan yihiin Jabuuti xaafad kaliya tabo ayay ka degan arxiba leeyahay bilbana xaafad kaliya tabo waxti daabe ka geey aan ma yara dhameystay bisciiliida xaafad kaliya tabo waxti daabe ka degay heejadaha ubuqyo tajoorre waan tagay oo waxuu ma yaaliin baba tajoorre dhagax hadaan qaado waxa weeye waan tuuro aqalka u dambeeya gaarayo dulbay haystaan laakiin dad ma haystaan walaalo run aan soo sheegno yaquub anu malihi gada guusiga jooga Djibouti waxa ayaa ka badan ciisaha jooga Djibouti Soomaali waxa laga hadlayaa waxa laga hadlayaa waxa uu oran karaa Soomaali markuu imanana isaa ma mustaqbalka su'aashan ku wadi isaa xafad kaliya tu daga samarona xafad kaarsan u daga iyo ma aragtay in bilbilo xaafad uu ka dagoonan haqireen waxa kale waa wadciise okay anuu ma dhihin isaaq waa iska leh Djibouti ma dhihin waxa iska leh gudsi hadalkii waa qoray mobilisation ma ka barisho barito la saacada because waxa adduunka loo eega saacadaha New York iyo Paris iyo London saacada 3 4 5 6 7 8 9 9 pm ama sagaalka habeenimo ee London ama mataqaana and afarta galabnimo ee New York waxaan ku cadeynaya in saha afarta galabnimo ee New York waxaan ku cadeynaya in gadagusigu uu aad uga badan yahay reerka loo yaqaan ciisaha waxaan ku keenayaa my proof isaaq baan wada marmi karnaa walaalow su'aasha aan waan kaaga jawaabana laakiin soo gadagusigu waan wada marmi karnaa waan soo doondooni kartaa waan soo doondooni laakiin gadagusigu baan anigu soo walaalow waxaan isku noqon karnaa cirka iyo dhulka isku jirna wallahi wa billahi wa tallahi cirka iyo dhulka isku jirna ismu allah hadd garanaysid marka waxa samaynaya nin kale waxa saac sumeeyay gadagusi aanu ma hadlayo labadiina hadlaya diyaar ma tahay insha allah diyaar baan ahay
يا ربا إنه دوت كديبتو كوكا هي نوا إيه ده ماذي عاد بعد السلام يا دمانتين and وحن ليها أوكلية only one thing مركل الدو ديو قفك حدي وحناقة وحضلك وكاب وحبو قرنية وحن برد السايكولوجي قفك حدي وق نك بوليس كأمريكا وكلها هذليه عنده كأجا سماها in case at bench يجسي حدي ألو قاعد وده أكتوتشيو RCMP أكتوتشيان they will look at your eyes see إن تحين بقنا يا حدي at guilty then there's a question mark مركا الله هذلي يعقوب هذا كهذا قفك كاب وابا وقالي أبود بودو ما يا أنا دك جود ك and عيسو وحكي دك قدو جسق واحد دكان كارتكاد إساق واحد دكان and every fan sees أنت ك كما هذين تبوتي أنا بس تبوتي أكو بدن وحن كهذي اللي بدها قبيل يا بدن وحلو شو 2019 ما هل لو حسب حياة 5G قفل بينكم مش هيك رأيو بين إيه مش هيك رت بينكم مش هيك رأيو مركز ضد and وحن سكت ديا إن لان يرد الصمال ده عم برو صدر لوت ضد and بكون سكاركم ميا قانا يجو كبقنا إن ضد أي لوس كرينا يان أي كبقنا يان وحن كسر قبل قوينا يان and viva oramia viva lam megarsa viva abi ahmed hello chief buqa ya darada iyo mustaqan walida hello chief in kadi ilaahay wuxuu dhahay anaasiya qofka hukumka anaasiya qofka maalka anaas hadda hadda soo gata gaari brand new ah mercedes benz in la yahna qama hadii aan u amu sabaxan ku dhaho anaa ku jeegay galbeed kanada وحفيز أن سميست أوبيشل إيسو درو لباتو كنو دولار إنن كلو إساق وأفكي إبو رما ودو شايغان ويان مسبحة بيلا نو أنا سميست سو إله بحي رزقة إله بحي فرحدة إله بحي أنقفك ونقضة كونتنت and happy nice and dandy إله بحي ترد حدي والكي أولي هي لباتن عيالة أنا أن لي هي لبي عيالة متكلن أولي هي زيرو عيال إله سميه إن لابد بودا ماها لكن محن سوء غادي ننكست أردها قوتي إن او يهي فولي مركو الله هرليو ننك أرمضا هدي آن سوك حيا لبن أو سوماليا أفر ويل أو تشوغا لغا هرري أما تشوغا نمبر ون أما تشوغا كتوني أما تشوغا متقانا بوليس مريد كما أرن كريان قوتي ويبقانا يان they will shake like ندرق قاتا وكالي because we كبقانا يان لكن مركا تشوغا انترنت قوتي بات هاي أنا كوسا أبها وسا ها درنا بلا أسكالي وحصل لغا هرلا وعلامتها فوليغ مركا آد بن السلام يا لمانتين وحان دون إن كهر المقدشو إن فرا بدل أن كهر له لكن sometimes أنا قف قوار احتراما إن معايو مركا دود دي والي قلي حي لكن عاو حان برانا يا إن مركا آن برنامج آن فرتو دود دي دي آن لي قلي حي تاس أيان مركا عاو أنك فكريا مركا قف آن سؤال ويديو هدو قل لي حدا ميالك لي وان سوق بنا يا سي دود دي أغسعدو هدو دعان ودعيا كاس وتاس ان تابرك لغي مادو ان دمانتين اد بان السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساعد حقنا وحويان لحذي مخربكي او وحير دمان السلامتي بابان